120 mudane oo ka tirsan baarlamaanka dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxa qada sharaf u sameeyay musharax madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Dr. Ibrahim Macalin Nuuro waxaana qada sharafta looga sameeyay hotel horyaal ee ku yaala bartamaha magaalada Baydhabo waxaana warantii goobta ka hadlay musharax madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Dr. Ibrahim Macalin Nuuro maalmaha madina suufi dadbar mu noobay arxina durura madi maalmaha suufi maalka meena suufi ay boqolana dhuute boqolneed gaare boqolneed loole boqolneed irkeenna noobay maalmaha saas looyay ilaahay masiin ka dhaari bulshada sidaadnimo aan ka shaqeeyo isma ka shaqeeyo balaadisna waa qaraay war abu waay war guulay waa wadan duubay markum hadde mas'uuliyiin tiilan ee dabaanada koobii iyo mas'uuliyiin kale oo siyaasiyiinta dhamaantiyo ee may mudnaayna war kasta adeeg ee loo baahnaayay oo fur laay bari in bulshada sidaadnimo aan gelegan in ay raan mudnaayay waxaa sidoo kale goobta hadal kala duwan ka jeediyay mudanayaashii baarlamaanka qada sharafta looga sameeyay hotel horyaal ee ku yaala bartamaha magaalada Baydhabo oo dad bii salaamadiila hotelka sidoo kale ku dhisay dadka iyo dadka maanta oo inta badan way faray ilaahay ana qaaday tuuriyo ee iyaga oo fudud baan hatta ay oo la dhigay iyaga taxan warbada majara wala musharaxa tawaal dalkan dalkiikaw dalka dalkiikaw dalkii baan misal iyo hore aan is akhiray hal iskamay raay jeela aan is sharaxay inay wali baa aan sareeyo garabka ayna wali baa laan xeel ku geed ku rahay dalka kiina ka inuu rafiyeeyo oo shaqsiyada tiila shaqsiyada tiila ee la maaro baasada qaarada in ummadu tiila iyo wali raay inshaalla yaan ka tumu kala hadii si gaar ah xilbanaada koosu galbay waliba sidii kala dadaalmay geed kursigiisa ka fadhiya xisaabu waliba ku dambaynta qabrada ma metre laakaadii ii ma sheegay dhamaystirinay ilaahay caza wajallahay oo mustaqbi jaahundiya ka soomaaday iska ka soomaaday darsheedi dadyee ka soomaaday doktor Ibrahim darsheedi dadyee ka soomaaday kulli waxyaalo badanii sheeni waxaa la baahanay koofur galbeedan fanaaniinta geed ee la leeyahay dheer oo ay dadku bashay boor xasilay ee weliba dadka waayo sheegay aan u roob jar ee tamay maalin geedna tamay anta ku qorad bay boor gees boolis kii sheegay ee teerun geed ee maamulaha arjarnaa koofur galbeed ay kooyay arjarnaa sidoo kale gabay lagu amaanayay musharax madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya halkaas ku jeedisay mid kamid ah gabdhihii ka soo qayb galay isla markaana taageero u ah musharax madaxweynaha Koonfur Galbeed Dr. Ibrahim Macalin Nuuro gabadhii goobta ka hadlay musharax madaxweynaha Koonfur Galbeed Dr. Ibrahim Macalin Nuuro iyadoo uu ka codsaday in baarlamaanka Koonfur Galbeed codkoodii ay ugu deeqaan isla markaana wax badan uu ballan qaadayo hadii uu ku guuleysto kursiga madaxweynaha dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya
may kala jirtay ha askarta oo kale iyo dad sidii ku noolin walaana siin sheego me walaana siin baaba iyo me walni dambideen aan tan inta fadhiyo oo dambideen nolol bay u fadaano balaay marka hadde sidii oo tii in ka harbaana gabaana kan suuli oo dambigeli amni ku suban marka lamadu meel ka doon waa musharaxii ugu horeeyay ee qada sharaf u sameeyay tan iyo intii lagu dhawaaqay gudiga doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xasan Cali Daawud, Xasan Sheelare, Star TV, magaalada Baydhabo.